kulan tuu aragay wanaagsan daawadayaal halkan oo warbaahinta hiiran online waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxaana ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun dil toogasho ku fulisay askar ka tirsan komandoska gorgor maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ku fulisay laba askari oo horey u geystay falal dil ah oo ka dhacay deegaanka Galmudugga dilkan oo ahaa mid qisaas ah waxa fuliyay maxkamadda ciidamada qalabka sida si gaar ahaneed qaybta dowlad goboleedka Galmudugga dilkan qisaasta ah ayaa lagu fuliyay dable xooga dalka Cabdi Kaafi Cali Cabdulle iyo soo kale tabi ilaa Umar Idris oo ka tirsanaa guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ragga ayaa dilay ama dil u geystay Allah u naxariistay Adnan Cali Salaad iyo sidoo kale Bilan Xaash Salaad sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ragan ayaa la soo taagay tirka oo ugu dambeyntii lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa ay u geysteen labadaas qof iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in mar walba ay sidaan oo kale u ciqaabi doonto askarta ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan haddii ay dhibaatooyin u geystaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale tab in iyaga dhexdooda ay dhibaato geystaan maxkamaddan ay qaadi doonto tilaabo kasta oo lagu qisaasayo raggaasi iyadoona markasta maxkamadda ay diyaar u tahay ilaalinta ee soo kale tabo badbaadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyay xukun kala duwan waxa ay ku ridaysay askar ee soo kale tabo saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda kuwaas oo dambiyo kala duwan ka geystay gudaha ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya soo kale tabo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoona maxkamadda hadii jeer ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay mar walba si wada jir ah ula shaqeeyaan ilaamaha amaanka iyo gudaha maxkamadaha dalka si ay goon dhankooda ay u helaan cadaaladda dawladda waddanka Mareykanka ayaa lagu soo warramayaa inay joojisay taageerada dhaqaale ee siin jirtay ciidanka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexa musuqmaasuq oo ka dhacday ciidamada danab ee uu tababarka u siiyay Mareykanka iyadoo la leexsaday qaar ka mid ah raashinkii ciidanka wasaaradda ayaa shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan waxay kale oo sheegtay in arintan ay ku wargelisay Mareykanka isla markaana inta baaritaanka uu socdana ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiriiray raashinkan ciidanka danab oo baaritaan isla xisaabtan ah lagu sameeyay oo lagu ogaaday in la musuqmaasuqay raashinkaasi xogta ayaa sheegaysa in dawladda Mareykanka ay go'aamisay inay hakiso taageerada raashin ay siinayso ciidamada danab sababo la xiriira musuqmaasuq xoogan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mahadcelinaysaa taageerada dawladda Mareykanka ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ay la leedahay shacabka iyo sidoo kale taba dawladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo sidoo kale taba bixinta taageerada muhiimka u ah bini'aadamnimada iyo horumarinta maalgelinta dawladda Mareykanka ay ku sameyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab waxa ay abuurtay in ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sare ee la soo dhaafay waxa ay xoojinayeen tallaabooyinka isla xisaabtanka ah ee waafaqsan ajandayaasha dib u habaynta ciidanka iyo guud ahaan iyadoo wasaaradda gaashaandhiggana ay qaaday tallaabo ka dhan ah baaritaanadan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qayb ka mid ah raashinka danab la leexsaday dawladda federaalka Soomaaliya ayaana dhacdadan ka falcelisay waxa ayna isla markiiba bilowday baaritaan taas oo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidamada si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo soo kale tahay muhiimadda ay leedahay in tallaabo ay qaado dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay quseyso waxa ayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan wadahadaladii u dambeeyay ee labada dhinac ayaa dawladda federaalka Soomaaliya oo la tashi dhow la gashay dawladda Mareykanka ayaa waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka danab waxa aana hadda si dhow ay ula shaqeynaysaa dawladda Mareykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakulanta ciidanka danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliyeeduna dawladdu ay sheegtay inay samarnaba ka aamusi doonin sidii ay ula xisaabtami lahayd cid kasta oo falkan fooshuxun ka dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tagay dalka Tanzania madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania halkaas uu uga bilowday booqasho rasmi ah kadib markii uu martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Samia Suluhu Hassan
madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda cadaaladda iyo sidoo kale warfaafinta ayaa inta uu joogo tanzania waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne saamiye xasan iyo sidoo kale madax kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk soomaali axmed macalin fiqi oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in sidoo kale labada dal ay kala saxiixan doonaan heshiisyo iskaashi ah sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in markasta dowladda tanzania iyo soomaaliya ay ahaayeen xiriirkooda mid soo jireena isla mar ahaantaana dowladda federaalka soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay inay wadaxaajood ay la gasho waddan kasta oo saaxiib dhowla ah soomaaliya si loo sii xoojiyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya soomaaliya iyo guud ahaan wadamada kale ee caalamka gaar ahaan kuwa afrika ugu dambeyntii xuutiyiinta dalka yeman ayaa weeraray markab dagaal oo ay leedahay dowladda waddanka britain markab dagaal oo ay leedahay ciidamada markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda boqortooyada UK ayaa soo riday gantaal kooxda xuutiyiinta yeman ay ku rideen markab ganacsi oo maraya badda cas kooxdan oo ay iiraan taageerto ayaa xiisad weyn ka abuurtay badda cas oo ah muhiim marin u ah isku goyska ganacsiga dunida intiisa kale markabka HMS ayaa difaacay markabka ganacsiga oo maraayay gacanka cadmeed oo weerar kala kulmay kooxda xuutiyiinta arbacadii inuu kasoo gudubnay sida ay sheegtay wasaaradda difaaca markabkan oo adeegsanaya hanaanka viber ayaa waxaa lagu burburiyey gantaalada ay soo rideen kooxda xuutiyiinta islamarkaana la doonayay in lagu burburiyo markabkaasi ganacsi oo ay leedahay dowladda waddanka britain xogeyaha difaaca UK ayaa uga mahad celiyay shaqaalaha markabka sida ay gacanta uga geysteen badbaadinta nolosha badmaaxiyiinta aan waxba galabsanin iyo sidoo kaleetaba ilaalinta maraakiibta halkaasi isticmaalaysa guud ahaan daawadaal intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta hiiran online nabad iyo warsan.